الحمد لله رب العالمين وأصلي وأسلم على نبيه الكريم صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا علما ينفعنا وزدنا علما والحمد لله على كل حال. وسورة الإسراء بين كل حجرني آية لحية طبعا كلب موضوع أما كلب dhaqan jiray oo jaahiliyadu ay lahay ayaa quraanku jafaya meesha uu ka saaraya waxa uu ku sameynaya binaa iyo dhismo dhaqan suuban oo ilaahay raali ka yahay islaam la yiraahdo iyo diin xaqa ummadaha jaahiliyada soo maray caalamkan dhaqamadooda foosha xun ayaa oo islaamku kolba mid tilmaamaya macnaheedu waxa weeye kuwa waa lagu eedeeyey keliya arrintu maaha way ku eedeysayn haa fal dembiyeedkan ummadaha sameeyey caalamkan soo maray laakiin u noqoshadeeda ceeba ilaahayna uu dadka uga digaya qaala allahu tacaala waidaa aradnaa buu ilaahay yidhi markaanu doonno an nuhlika qaryatan inaanu meel cawda u jarno oonu halaagno amarnaa waxaanu amarnaa mutrafiiha kuwa ugu ladan ummadda ayaanu amar siinaayo fafasaquu fiiha markaasay magaalada aafeeyaanay kharibaan faxaqa calayha alqowl qowlulcadaab baa ku rumooba faxaqa calayha waxaa ku rumooba oo dhab ku noqda alqowlu qowlkii cadaabka yabahdii ilaahay cadaabka u yabahay baa ku rumowda fadamarnaaha tadmiiran markaasaanu halaagnaa halaag وكم أهلكنا إمسان هلاكنا من القرون من بعد نوح ومضى بضنا نوح كدن بيبان هلاكنا وكفى بربك إلها كفلا بذنوب عباده أدومه ستن بقودة خبيرا من حقا قالوا بصيرا أركيا عيد كلابا ورئيسا معي سنة يسوى تريان كأدنيا دوحوها هذه يتشار أما ذي مركز رقمنا يسأم أفوابيسو inta hormuudka ku ah u ah ummadda hormuudka u ah ayaa ibtilowda oo noqda dad xagga sharka horseedka ah oo aan ummadda u jahaynaynin xagga khayrka iyo badbaadada dadku had iyo jeer dad bay ku daydaan kelmadoodu ay masmuuc ka tahay dhexdooda ay dhagaystaan namaadij iyo tusaale u ah oo ay ku daydaan kuwaasi waxay noqon karaan dadka maalqabeenka ah waxay noqon karaan dadka madaxda ah waxay noqon karaan dadka cilmiga leh cilmiga iyo caqliga leh intaaba way noqdaan kuwaas hadday yihiin dad muslixiin oo wanaagsanna ummadda inteeda badanina way hagaagtaa hadday noqdaan dad mufsidiin oo kharibanna ummadda inteeda badanna way kharibataa way kharibantaa waa ta layidhaa annaasu calaa diini muluukihim dadka hoggaanka u ah unbay dadkuna diintooda haystaan way marka waxaad arkaysay qisooyinka markaad u noqoto adiyo jeer rususha iyo ummadahooda cidda rususha ka hor imanaysa waxaan dadkan qur-aanku tilmaamayo akaabira mujrimiiha almutrafiin almustakbiriin qur-aanku magacyo kala duwan buu u bixiyaa qaala almala inta ilaa afar shantaa magacbae araybixinta qur-aanku u sameeyeyba iyagaa leh inkaarba waxay kaga dhacaysaa shaydaanka wuxuu u waxyoonayaa odhanayaa waxa duulimaad lagu yahay waxa weeyaan awooddaadan waa dhaqaalahaagan waa maslaxadaadan waxa soo kordhaa taasuu kaa riixaya waxa kalay ogsoonyihin qadiyadu markay noqoto qadiyad manhaj iyo diin kolka ay noqoto qofkaan diinta iyo manhajka haynin haddii diin iyo manhaj saxa yimaada inay meesha ka baxayaan iyaga oo ku qanacsan waxaa siinu wanaagsan yahay ayaa adduunya ay jeclaysanayeen daraaddeed gaashaanka ugu dhufan jireen waidaa aradnaa an nuhlika qaryatan amarnaa mutrafiiha mutrafiintaanu amarnaa maxaa la amraa wuxuu ilaahay amraa tawxiidka wuxuu amraa cibaadadiisa wuxuu amraa islaaxa inay hagaajiyaan dadka iyo dalkaba amarka ilaahay wuxuu ku yimaadaa wax wanaagsan fisqi kuma yimaado وكره إليكم الكفر وحبب إليكم الإيمان وزينه في قلوبكم وكره إليكم الكفر والفسوق والعصيان
intaasoo dhan bay lahayd dadka uu la nacay, intaana uu la jeclaystay. Qul ina allaha laa yamuru bilfaxshaa, ilaahay foolxumo cid ma faro. Marka wuxuu amraa wixii uu amri jiray, amarkaa xaggiisa haddaba iyaguna uma kacaane. Fafasaquu fiiha, markaasay magaaladaa dhexdeeda faasiqnimo ka abuuraan. Marka waxa la amray wuxuu ahaa waxaanay samaynin, waxa isweydaarsan wixii la amray iyo waxay sameeyeen. Amarnaa mutrafiiha attawxiid walcibaada waatibaac arusul ayaanu amarnaa. Shaygii mafcuulka ahaa ee la amraya mafcuulkii labaad waa go-an yahay. Waxa markaa meesha ka soo baxayna waa wixii loo diidanaada. Culimada qaarkood baa waxay leeyihin amarkani waa amar qadariya, macnaa amarnaa mutrafiiha, kuwoodii mutrafiintahabaa waxaanu u qadarnay inay faasiqiin noqdaan, markaasay dabeetana fafasaquu fiiha, qadarkoodii bay waafaqaan sidii xumayda ilaahay marka horeba inay sameynayaan ogaay uu sii qoray, sii unbay waafaqaan, markaasay faasiqiin noqdaan. Fisqiguna sidiisawadee qof muslima agtiisa waa ka macruufa wixii ilaahay diiday. Wixii ilaahay uu diiday diin la-aana waa fisqi ah, qowl ha ahaado, ficil ha ahaado, qalbi ha ahaado, wixii ilaahay uu diiday baa fisqi noqonaya iyo alla ka fogaansho. Marka qowlkii ilaahay uu yahay bani aadamkun baa ku rumoobay, markaasaanana halaagaa. Wakadalika jacalnaa fii kulli qaryatin akaabira mujrimiiha, magaalo walba waxaa dhex fadhiya mujrimiintii u waaweynaa. Ummad markuu ilaahay la damco inay badbaadaan, marka nasiibkoodu wanaagsan yahay, cidda hoggaanka waa unbaa u hagaagta. Lama tilmaamin ummadaha caalamka marnaba inay soo mareen dadka wanaagsan inay aqlabiyadda lahaayeen. Marka ummadaha caalamka soo maray dib loogu noqdo, marnaba lama sheegin in aqlabiyadda ay lahaayeen dadka wanaagsan. Mar walba dadka xunba aqlabiyadda lahaa caalamka, laakiin markay ummaddu hagaagayso inta hoggaamintaaba u hagaagta, markay halaagsamaysana intaasaa ka xumaata. Waa laga maarmaan markaa cidda mas-uuliyad loo dhiibayo iyo ammaano iyo xil ummadeed in la eego. Islaamku had iyo jeer wuxuu eegayaa qofka mas-uulka ummadda noqonaya, qofka qadaagooda iyo garsoorkooda noqonaya, iimaanka xidhaya intuu leegay baa la eegaa, kaasaa loo dhiibaa. Marka nasku waxau ina barayaa halka ummadaha laga raacay inay halkaa tahay. Kolkaa tusaale ilaahay uu bixiyo qaacidada tusaalaheedi waxa weeye qowmu nuux, wa kam min alquruuni min bacdi nuux, imisa ayaa ahlaknaaha, kam tufiidu takfiir, macnaha kam wa kam kahiir wa kahiir, in aada u fara badan oo madihi caalamkan soo maray nebi nuux ka dambeeyey ayaa halaagsamay. Waxa lagu halaagayna waxaasu ahaa dadka mufsidiintii marka ay ummadda hoggaan u noqdaanna oohintaa ku badato, eedaadkaa ku bato. Dee adiga arkaya maanta caalamka waxalla waxa ifsaadi noocyadiisa kala duwan, qaybihiisa kala duwan, waa xorriyad, waa dimuqraadiyad, waa horumar, waa ilbaxnimo, waa dad baa lagu badbaadinaya. Meel dhanoo hagaagsanna waxaa lagu leeyahay way kharibantay, meel dhanoo xunna waxaa lagu leeyahay way hagaagsantay. Adigaaba u jeedo arkayaba, laakiin waxa la isku dayay in lagaa dhaadhiciyo ayaa la isku dayaya. Dadanoo meel iska degan oo aaminaho nabadgelyadooda haystaa loo imanaya, xagga kalea loo rogaya, kolkaasaa iyadoo qiiqu ka duulaya baa loodhan iminkay ugu wanaagsantay, iminka ayay u fiican tahay, meeshiina qiiq baa ka duulaya, madaaficii baa isweydaaranaysa, iyo baroortiibaaba badanba. Leannahu markii hore saasay ahayd, saasay ku dambayn lahayd, way dusha way ka yara wanaagsanayn, laakiin saasay ku dambayn lahayd bay ku leeyihin iminka, laakiin iyadoo sidaa u qeeqaysa mustaqbalkeedaa wanaagsan bay ku odhanayaan. Waa falsafatulkufri baa la yidhi. وكفى بربك بذنوب عباده خبيرا بصيرا, إلهينا أضومها دنبك السمين يان إساقا خبيرنا وقفلا بصيرنا وقفلا وانو أركا يا حقا قال نوية بركا دادكو وحي دونان هاي سي دونان هاي سوشر حان سي دونان هاي سوتي المامان إلهي باو حقا قال يعني وقفلا مد أركا يوكا أبالينا يان. من كان قفك هذا يريد العاجلة تنقدما, يريد مدونا العاجلة تتدقي سوء الدنيا ده, qofka hankiisu halkaa taagan yahay. Cajalnaa lahu fiihaa, adduunyada dhexdeeda waxaanu dadajinaynaa, maa nashaa wixii aanu doonno, liman nuriidu qofkaanu doonno. Thumma jacalnaa lahu jahannam, naarta jahannama la yidhaahdo ayaanu u diyaarinaynaa, yaslaaha wuu gelayaa, madmuuman isaga oo ceebaysan, madxuura la fogeeyey, waman araada alaakhira, qofka aakhiro doonaya hankiisu halkaa yahay, wasacaa lahaa u gucleeya sacyaha camalkeedii, wasacaa lahaa u camal fala sacyaha camalkeedii, wa huwa mu'min isagoo ilaahay rumaysan, fa ulaa'ika dadka tilmaantaa fiican, la kaana sacyuhum camalkoodii wuxuu noqday
mashkuura miduu ilaahay uga mahadnaqay subxaana wa tacaala. Waxaa isweydiin leo halkaa hore soo aragnay dadka mutrafiinta, mutrafiintu waa kuwa dhargaya, barbaraadnay qaadaya ee barwaaqadii ilaahay uu siiyey iyo tamartii xagga xun uu isticmaalay weeye mutrafiinta, oo aqoonta iyo awoodda iyo amwaasha iyo xoolaha ilaahay uu siiyey ugu nicmeeyey ayay ula kaceen dhinaca liita, dhinaca liitay ula kaceen in dadka lagu adoonsado, in lagu kibro, in dadka ay iska dhaadhiciyaan, dhinacaasay ula kaceen mutrafiintu. mutrafiinta waxaa sidaa u galay waa adduunyu, adduunyadii baa markaa ilaahay u tilmaamay qofka hankiisa uu yahay adduunye raadis iyo qofka aakhira raadinaya, labadaa qiyaaskoodii halka ilaahay subxaanahu wa tacaala uu dhigayay ku dambaynayaan ayuu xusay. Marka qofna waa qof han yar oo caqligiisa iyo aragtidiisa iyo rabitaankiisu gaabanya, qofna waa qof aragtidiisuna ay dheer tahay oo indheergarada kol, haddii isagoo aan arag uu ilaahay ka rumaystay iyo rusushiisa aakhiro waxa ka dhacayana hortiisa sidii waxyaaloo kale ay uga dhigan yihiin, waa qof aragti dheer, waa qof han weyn, waa qof raqbadiisa iyo abateedkiisu weyn yu wanaagsan yahay. Labadaasa labada aayadooda isku xiga ilaahay uu ku sheegay. qofka doonaya alcaajila, magaca ilaahay adduunyada u bixiyay waa alcaajila, waa tu degdegaysa, waa tu degdegaysa oo marka la eego karaamadeeda dhammayska tiran, karaamadeedu aanay dhammaystirnayn wax ka dhimayn. oo aad eegto haddaa waxa ku wada nool wax karaamayna iyo waxaan karaamo lahaynba, halkaasaa laysugu wada imanayaa insaankii iyo xayawaankii iyo xasharaadkii iyo jiirkii iyo baranbaradii iyo wixii oo dhanba halkaas, iyo insaankiiba halkaa ku wada nool, meeshu daarulkaraama maah. Intaasoo dhammi insaankiiba la wada nool yihiin waayahay, iyadii waa caajila walaysat ilbaaqiya, maaha meel haraysa, intaasaaba kaaga filanba, wax ku dhaafayo tegaya uun, maxaa ka dambaynayuun bay tahay inaad isweydiiso. Nabi Muuse malag uu yimidoo kolkaasuu Nabi Muuse calayhi salaam, deseenu xadiidkaa saxiixa marar badan tilmaanay, malagga waa kiiska yara joojiye ee dhirbaxaya wax ku dhufta. Markii ilaahay uu warbixinta gaadhsiiyey malagu, wuxuu Nabi Muuse waxaad ku tidhaahdaa bal dibi dhogortiisa gacanta saa u saaro, intaasoo sannadood intaa dhogortaa gacantaadu ay qabatay, dibiga dhogortiisuna waa yaryartay, marka gacanta sidaa loo saara dushiisa intee oo dhogora bay qabanaysaa gacantaas, dee intaasoo sannadood bal hadda doora baa layidhi. Su-aalubu waa su-aashaynu uga soconnay, ayuunbu Nabi Muuse malagga weydiiyey, wuxuu ihi intanoo sannadood kolkay dhammaatay maxaa kusii xigaya, wasee loo baahan yahay qofku inuu fikiro, maxaa kusii xigaya markay malagow intanoo sannadood iga dhammaateen noolaado, intoon iminka sutida qabto, haddii intaa la ii kordhiyo oo la ii siyaadiyo oo cimriga la igu daro maxaa kusii xigaya, dee waxa kusii xigaya inaad dheeraad inaad dhimato, dee waayo iminkabawad buuri, mar haddii aan la isbadaynaynin meeshan iminkaba iga qaad. Marka alcaajila magacaasa ilaahay uu bixiyo, intaasaa kaaga filan adduunyo. Alcaajila qofku waa inuu ogaadaa inay sida hilaacun u marayso, iminka haddaad waraysi la yeelato odayga 80-ka jiray ama 100-ka jiray, wuxunu ku odhanayaa sannadahaad la soo qaado oo adeer misaa ka soo wareegay 10 sano, wallaahi shalay unbay ila tahay, adeer 20 daa ka soo wareegay shalay unbay ila tahay, qof saas unbuu ku wadayaa, haddaad 10-10 cimrigaaga u xisaabiso alcaajila shalay unbay kula tahay. Markaa qofka hankiisuba halkaa gaarsiin, ilaahay xusuusnaynaan, aakhira xusuusnayna, adduunyada iyo dig iyo damteeda iyo dabaaldegeeda ay ugu egtay, aniguna waxaan u ballanqaadayba ilaahay uhi cajalnaa lahu fiiha maa nashaau liman uriid, waxaan u dadajinayaa qofkan doona waxaan doono. Aayadda dhadhami macnaheeda ma aha qofkii doonaa wuxuu doono, qofkii doonaa wuxuu doono halkaasay ku dambaysaa jannada oo ilaahay u diyaariyay subxaana wa tacaala, laakiin halkan maa nashaau wixii aan doonaa un baan u diyaarinayaa, liman uriidu weliba qofkan doono, isaga hankiisa halkan uu ku egaaday, laakiin haddana heli maayo wixii uu doonayay qofkii doonaaba, laakiin intii ilaahay uu qoron baan u dhaafay, isagoo ilaahay isu seegeen oo aakhira diiday oo gaaloobay, intii ilaahay u qoray ma dhaafayo. caqiidada wanaagsan saasaa ilaahay addoonka ugu tilmaamaya. jahannamaan gelinaya isagoo ah madmuuman madxuuran waa laba tilmaamo, dhanbiguna waa cayda, madmuum isagoo ceebaysan, marka u horeyuuse soo taaga qiyaama halkaa lagu fadeexadaynaya khalqigoo arkaya, madxuurkuna waa mubcad, mid aad loo fogeeyo ilaahay iyo jannadiisa iyo naxariistiisaba ka fog, marka waa ceebaysana la fogeeyo wey qofka aakhira doonaya ee u saciyey isagoo mu'mina. kaa hore waxba shuruudihiisa laguma xidhin, kaa hore adduunyadoonku
waxba shuruudo kuma xidhno, wax shuruudo loo xidhaba maaha, waaba iskaga aburantayba, mid waliba sidiisu ugu guclaynayaaba. Laakiin qofka aakhira doonaya, shuruudda ilaahay uu ku xidhay waxa weeye, wasaca allaha sacyaha wa huwa mu'min, labadaasu qul, waa qof camalkii aakhirana haya, iimaanna camalkiisa asaas u yahay. Marka halkaa waxaa ka baxay amaanida shayga loo yaqaano iyo yididiilo faqaba, al amaani laysa biamaaniyikum walaa amaaniyi ahli lkitaab, arrintu ma aha jannada la helayaa yididiiladiinna iyo yididiilada ahlukitaabka, yididiilada muslimka iyo ta ahlukitaabka, midna ma aha arrintu, laakiin waa camal, sa aayaddu ay sii sheegayso. Marka haddaad tidhahdo anigu jannada ilaahay baan doonaya, halkaasaan u jihaysna, waan rumaysnaha, ilaahay baan weydiisanayaa, inta arrintu kuma eega keliya. Laakiin waxaa laga rabaa wasaca allaha sacyaha wa huwa mu'min, laysa aliimaanu bitamani walaa bitaxalli walaakin maa waqara fi lqalbi wasadaqahu lcamal. Ashahaadaduna maaha wax la ysku qurxiyo sida rinjiga afka laga sheegsheego oo afgobaadsiya maaha, laakiin waxaa la eegaya qowlkaaga iyo ficilkaaga, waa iimaan qalbiga ku sugma oo camalkuna uu u rumaynayo. Waa kaa wasaca allaha sacyaha, kaasaa ku xidhan, wahuwa mu'min, kuwaana ilaahay camalkoodii waxa uu ka dhigay mid mashkuurahoo ilaahay baaba uga mahadnaqay subxaanahu wa tacaala. Kullan ku kasta numiddu waanu siinaynaa buu ilaahay yidhi, haa ulaa'i kuwa ah oo mu'miniinta ah, wahaa ulaa'i kuwaasoo gaalada ah, min cataa'i rabbik, ilaahaaga deeqdiisa adduunyada la siinaya, wamaa kaana cataa'u rabbika, ilaahaaga deeqdiisuna may ahaanin, maxduura, mid mamnuuca, mid loo diiday dadko laga hakiyey ma aha adduunyada. undur ee kayfa fadalnaa bacdahum, saanu qaarkood uga dheeraad siinay, bacdahum fadalnaa bacdahum calaa bacdin, qaar baa qaarka kale dheeraad kale adduunyada, walal aakhiratu aakhiri akbaru darajaat, xagga darajooyinka iyadaa weyn, wa akbaru tafdiilan xagga dheeraadsiintana iyada aada u weyn. Ilaahay subxaanahu watacaala saasu inoo tilmaamay sunnada adduunyada waa nooca. Ha laga wada qayb gala baa layay bahashi, maashii afkiiyo gacantaa la wada geliyey, waa la wada cunayaa. Kullan numiddu min cataa'i rabbik, haa ulaa'i haa ulaa'i, catiyada ilaahay ifkan taalla, kuwana waa la siiyey, kuwana waa la siiyey, gaal iyo islaamba waa la siiyey. Gaalkuna hadduu badsaday ammaan kuma laha, muslimkuna hadduu yaraysto eed kuma laha. Kala badinteeda qofka ma sheegaysa inuu qiyamka qofku taa ku xidhan yahay. Waa catiye ilaahay aanu maxduur ka dhigina uu wada siiyey, oo cid walba ay wax ka heli doonto, laa yamnacuhu axad walaa yaruduhu raadin, cid walbana intuu ilaahay ugu talagalay. Mar walba isnaadka ilaahay baa leh, cid kale ma leh, cid kale marti ugama ahin, laakiin isaga ayaa tilmaamaya numiddu waanu siinaynaa. undur kayfa fadalnaa, annagaa ka dheeraad siinay baa ilaahay, anaa siiya. Cidda martida looga yahay catiyada ilaahay ee qasnadaheeda gacanta ku haysa waa rabbuna subxaanahu wa tacaala. Saasaa ilaahay uu ka dhaadhicinayaa, oo bahashani waa bahasha cid walba gacanteeda maraysa, ayaan loo waalanin oon loo wareerin oon ilaahay loo seegin. Intuu ilaahay ugu talagalay wuu helayaa insaanku, dabcan isagoo asbaabtii la imanaya. wamaa kaana cataa'u rabbika maxduuran, waa ifka. wamaa kaana cataa'u rabbika maxduura, maxduurku waa mamnuuc maaha catiyada ilaahay tan marka la joogo. Cidu jecelaya cid aanu jeclaynba wuu siinayaa, wuxuu weliba sii tilmaamay, bal waxaad eegtaa iyadoo imtixaan tahay sida tan loogu kala fadilay, fadalnaa bacdahum calaa bacdin, adduunyada haynteeda dadkii ugu kala fadilan yahay, waxyaabaha dheeraadka ah iyo tafdiilkaa ilaahay uu tilmaamay waa ku kala fadilan yahay dadka. Qof xoog baa la siiyey, midna waa ka qatan yahay oo waa itaal daran yahay. Qof waxaa la siiyey caqli, midna caqligiisa waa iska naaqus, mid waxaa la siiyey cilmi, midna waa iska jaahi, mid kale xoolo fara badan buu haystaa, midna waa ka faramaran yahay, midi madaxnimo iyo mas-uuliyad iyo awood buu leeyahay, wax ku xukumo, wax ku jiheeyo, midina waa ka faramaran yahay, ka faramaranna waa imtixaanaya, ka intan hayaana uu imtixaanaya. Ka sidaa u garta in waxaan meeshii imtixaanka uu taagan yahayna waxba iska bedeli, wuu horumari karaa, ka kalena waa kaa ay la degayso doonidu. Tafdiilka ifka, dad baa intaa ay ugu dhantay oo soo aragnayba tilmaantoodii, laakiin ilaahay wuxuu ku leeyahay walal aakhiratu akbaru darajaatin wa akbaru tafdiilan, aakhira darajooyinka ku dambeeya way ka dheeraad badan yihiin kuwa halkan lagu hayo, darajooyinka aakhira ka wanaagsan oo ka fadli badan kuwa halkan lagu hayo. Xadiidkii Bukhaari iyo Muslim ku sugnaa nabigu calayhi salaatu wasalaam darajooyinkaasi wax ka sheega, waxa uu yihi, ina ahla darajaati alculaa la yarawna ahla ciliyiin, darajooyinka dhaadheere sare kuwa ku jooga aakhiro
waxay sii arkayaan kuwa celiyiin meesha la yidhaahdee iyaduna kasii dheer fuushan ayay sii eegayaan. Kamaa tarawna alkawkaba alghaabira fii ufuqi samaa, sida xidigaasa madaa u eegaysaan baa rag meesha ay joogaan loo sii eegaya oo sii kala darajo sareeya. Walaalaakhiratu akbaru darajaatin waakbaru tafdiila. Addaba waxaa halkan ilaahay uu ku xusayaa jannada iyo darajooyinka iyo fadligaa faraha badan waxyaabaha sababta u noqda. waxaa soo socda laga bilaabo aayaddan 22 ilaa 20 arrimood oo isdabahaya oo xilka ilaahay ummaddan uu saaray ah oo takaaliif sharciya loo yaqaano, min ma'muuraatin wa manhiyaatin, min waajibaatin wa maxduuraatin, wixii ilaahay addoomaha uu ku waajibiyay inay sameeyaan iyo wax laga xaaraantinibeeyey. Waa xilkii ina saarnaa ee la xaqiijinaya adduunyadan, ee xaaraanta iyo xumaanta ka tegideedana ilaahay loogu dhowaanayay, waajibaadkan iyo waxaan layna faray fulintoodana ilaahay loogu dhowaanaya subxaana wa tacaala. waxaa halkan ilaahay uu tilmaamaya usuul alakhlaaq wa ummahaat alakhlaaq wa dhirwatu sanaam alakhlaaq. ummahaat alakhlaaq, akhlaaqda wixii hooyada u ahaa, usuusha u ahaa, kurus ammaanka u ahaa ee xulka ahaa, qiyamkan iyo dhaqanka noocan iyo tilmaamahan markay ummadu leedahay, naftiisa qofku kula dhaqayo, waa ilaahiisa uu kula dhaqmayo, waalidkiisa uu kula dhaqmayo, mujtamaca uu kula dhaqmayo, intanaynu arki doono ummad qurux badan oo miyir qabta oo caalamka cadaaladii iyo barwaaqo gaarsiisa ka soo baxaysa. intan hadday weydaartaanna waxa la arkay la eeday baa ka soo baxaya. laa tajcal maca allah ilaahay hala caabudin ilaahan aakhara, ilaah kale, fataqcudda dabeetana aad yuurusato, madmuuman adiga oo la ceebeeyey ceebaysan, makhduulaa oo guuldaraystay, adhaxda ka jabay. waqadaa rabbuka, ilaahaagu waxa uu go-aamiyey, oo uu xukumay dad yahow nebi maxamed oo waxa ilaahaagu xukumay, allaa tacbuduu ilaa iyaah, isaga mooye inaydaan cid kale caabudin, wabilwaalidayni ixsaanan, labadii idin dhalayna inaad u samafasho, inaad u samafashaa, imaa yabluganna cindak, hadday labada waalid gaadhaan agtaada alkibara da hadday gaadhaan, axaduhumaa hadduu midkood da gaadhu weynaado, aw kilaahumaa ama labadooduba ay waaweynaadaan, falaa taqul lahumaa ha ku odhani ufin, uf baa lagu yidhaha odhan, walaa tanharhumaa ha huruufin, oo cagta dhulka hagu dhufanin oo ha u hanjabin, waqul lahumaa waxaad ku tidhaahdaa qawlan kariima, hadal macaan oo wanaagsan, waqfid lahumaa waxaad u dabcisaa oo aad u raaricisaa janaaxa dhulli, baalka ama garabka dabacsanaanta, min araxmati naxariisaad u naxariisanaysa daraaddeed u duceeyo, waqul waxaad tidhaahdaa rabbi yaa rabbi, ilaahaygiyow, irxamhumaa waxaad u naxariisa labada waalid, kamaa rabbayaani, sidii ay ii korinayeen, ay ii barbaarinayeen, shagiiraa, anigoo yar. saasaa ilaahay u tilmaamay ummadda. marka u horeysa waxaad halkaa ka garatay in laynoo abuuray xuquuq si aynu xaqiijino, linuxaqiqa alxuquuq. dad iska cunayo, iska cabayo, iska dhargayo, iska dhaqanayo, iska dabaaldegayo arrintu maaha, laakiin intaynu halkan joogna xil bayna sugayo weyn oo nusuustaasi waxa ay faraysaa. xilka iyo xuquuqdaana waxa u weyn kaa ilaahay, saa xuquuqdu waa taa tartiibsan, kii ilaahay baa u soo horeeya. insaanka kaa xuquuqdaa xaqiijiya waa caadil, ka kalena faasiq baa la yidhaahdaa. caadil iyo faasiq farqiga u dhexeeya waxa weeye, xilkanka ka soo baxaa waa qofku talagal leh, la isku hallayn karo, caadil baa la yidhaah, mas-uuliyad baa loo dhiibanaya, maal baa loo dhiibanaya, markhaati baa laga rumaysanaya. xil badan buu qaadi karaa, leannow arrimahan badan buu xaqiijiyo, lagu tijaabiyo, la arkay. hadduu intan dhanka kale u rogana, weligiiba ha iska keen dhaadhiciyo, waxba loo dhiiban maayo, waxla wax loo dhiibanaya ma jiro. xaqii u horreeya wuxuu noqday, laba jeer baa ilaahay uu ku celiyay. marka hore shirkigu meesha ka saaray, walaa tajcal maca allaahi ilaahan aakhar, waa shirki ha samaynin iyo gaalnimo, ilaahay waxba ma weeliyaan, waxba ma barbargeli karaan, wax lamidihii ma jiro, ilaahnimada wax ku weeliyaa ma jiree, adigu ha keenin, haddaad keentood mushrik noqotana madmuum makhduul. labadaasuu ku eedaysan yahay imaanlaawaha gaalka ahay, labadaa tilmaamood buu leeyahay. waa ceebaysane dullaysane baa la yidhaah, madmuuman makhduulan marka laysu geeyo. ilaahay agtiisu ka caayay maxaad ku ammaanay, ilaahay agtiisaa guuldarra ay kaga dhacday, siduu guulu keenay ama u guraysan doonaa. tawxiidkiiba haddana ilaahay uu faro. halkaa hore waxaynu ka fahamnay markii la diiday shirkiga, mafhuumka mantuuq buu ahaa hadalkaas, waxa ilaahay uu nagula hadlay buu ahaa. mafhuumka aynu kala hoos baxayna laga fahmayo wuxuu ahaa, mathalan haddii la shirka ha samaynay,
dee waxaad ka fahmaysay tawxiid samee. arinta si ilaahay uu sii adkeeyey xaqiisa uu laban laabay shirkigii la anfiyey tawxiidka laga soo fahmayo tawxiidkiiba haddaba uu kufaro. waxa uhi waqadaa rabbuka anlaa tacbuduu ilaa iyah, keligii uun inaa caabudaan buu ayuu markaa ilaahay subxaanah watacaala amray. waxaynu halkaa ka arkaynaa cibaadatullah waa xaq ilaahay keliyaha uu ku leeyahay addoomaha. xuquuqdu sida ay usii kala muhiimsanta ilaahay baa u horeysiyo. wuxuu ku xigsiiyey xaqi waalidka, ilaahay uu ku abuuray waalidkuna aabbihii hooyo sabab waxay u ahayn inaad ifkan timaado. kulankoodii iyo dadaalkoodii iyo mucaamaladii ay sameeyeen ilaahay uu sahlay, ilaahay uu kaa dhex baray, waxay sabab u noqotay inaad ifkan timaado. xaqa labaad weeye, qofka islaamkaa wax ka garanaya, qur-aankaa wax ka garanaya ayaa waalid xaqiisa siin kara. laakiin qof aan fikradba ka haysanin waalid iyo baabki ee u haysta uu nin weynoo ag jooga, hooyadiina u haysta islaan ajnabiho ag joogta oo kale un, oo dadkaa ilaahay ka mid ee waddanka jooga un, dee wuxuu ula xisaabtamayaa oo ula dhaqmayaa sida ummadaha kale ula dhaqmo. waa sida loo tarbiyeeyey dadka aan diin loo eegeynin, sida loo tarbiyeyey baa noocaasoo iminka ummadaha gaalada ee le waxba arrimaha ijtimaaciga iyo bulshada la hagaajinayaa waalidka iyo waladku halka ay kala taagan yihiin. marka u horeysa naxariistii baa laga luminayaa waalidka, ilmihiisii xanaanadaas u tuureen dadka kale ula siman yahay, naas la shaksiyey iyo xanaan gaar ah iyo iyadoo lasoo dhaweeyey waxaas way hadheen. kolka uu kani weynaadana te isaguna wuxuu la dhaqmayaa sidii qof caadiya, ilaa waa la kala soco, waa la kala dhex maraya, wixii isku ladhnaa, ciddii isku ladhnayd oo dhan ayaa abaaristu ay kala dhex gashay. waaye labada waalid ixsaan u samee baa ilaahay wuri. bal hadda waxaad eegtaa xaqiisii ilaahay laba aayaddaa hore iyo intan damboo jumlo koobana buu ku sheegay, bal inta waalidka arrinkiisa uu sii wadaya ka daba, waalidka arrinkiisa intuu sii wadayo, ragga meesha fadhiya dhalinyar uu badan yahay, bal hadda xaqi waalidka ha la eego, iyadoo xaqa waalidkii ubadka uu leeyahayna aayaddu ay soo wada marka dambe la sheegi doono. si gaara ilaahay ixsaankii ha faro, laakiin haddana waqtiga ay waalidku ixsaanka iyo samafalka usii baahan yihiin, ilaa ilaahay waa khabiir, yaclamu alkhafaaya waalasraar, wixii qarsoon buu ogyahay, qof walba tabashadiisu ogsoon yahay, isagoon uba sheega ninba. waalidku waqtiga ugu baahi badan yahay in wax loo qabto, halkan ilaahay waa ku xusayo waa goorma, waa markuu da'a noqdo. marka uu da'a noqdo, sidii aad u lahayd markaad yarayd u xisi, waxaa ii qabo aabbii hooyo waxaa isii, isaguna markaasuu ku leeyahay waxaa isii oo waxaa ii qabo oo sidan ii yeel oo markaasuu isaguna soo jeedsanaya, aduu kugu soo jeesanaya, waa waqtiga uu da'a gaadho. markaasaa ilaahay wuxuu uhi maa yablugana cindaka alkibara axaduhuma aw kilaahumaa, markay da'daa gaadhaan, ixsaankii waa lagu faray, isaa'adii xumaanta ka ilaali, ha ku odhanin uf, hana huruufi. macnaheedu waxa weeyaan ixsaankii lagu far, laakiin waxyaabaha dhaawaca ku keena waxaa ka mid a shucuurkiisa iyo dareenkiisaba dila, aad wax sii sidba ah wuxoo dhan kasoo hunqaacinaya waxaa ka mid a hadalka xun ayaa ka mid a. erayga uf waa sidaa aynu inaguba u naqaano, uf goormaa lagu isticmaalaa qofka, waar uf baa lagu yidhi. macnaha waa kelima maaragtay macnaheedu atadajaruk, waan ku karaahiyeysanayaa araggaaga iyo urtaadaba, waa karaahiyeysanayaa, waa qof la nacay weye. waxay kelmaddu u taallaa hadal kastoo xun ayay u taallaa, ama tan ha ahaado ama mid kale ha ahaado, waa ismu lficl almudaaric baa la yidhaha, bimacnaa atadajar bi halkee taagantay. kelmad kasta oo xun ka daah, wax kastoo walaa tanharumaana waxa weeye wax kastoo huruuf muujinaya. waaye subxaana allah, ilaahay baa subxaanahu watacaala yaqaana addoommaha. waa erayada dhallinyaradu marar fara badan intay ka soo fulaan waalidka ku dul dhaca wey, waalidka kaga yimaada, waalidkii baa wax sheegayo, dabeetana qofkii dhallinyaradaha waxa uu leeyahay aabba ama hooyo waad wareer badanta, ee nagadaa wareerka wuu asaasaqay, waxaasun buu sheegsheegay uu ku celiya, waxaa waatii laga baxay. erayo noocaasoo xaqiraadiisa iyo caqli darradiisa iyo dacfigiisa tusinaya inaad ka ilaaliso wey, inaad ka ilaaliso. maxaa lagu bedelayaa talow? ficilka xun iyo qowlka xun waxaa lagu bedelayaa ficil wanaagsan iyo qowl wanaagsan iyo duco wanaagsan. waqul rabbi irxamhumaa kamaa rabbayaani sagiiran, waqul lahumaa qowlan kariiman, waa caam hadal kastoo ka farxinaya, aabbo hooyo, magaciisa xataa ugu yeedhi aabbo hooyo, maxaad jeceshay, maxaan yeelaa, hadal macaan, hadal macaan waa caam.
ficilka wanaagsani waa qul wakfid lahumaa janaaxa dhulli min araxma. Janaaxu waa baalka shimbirtu had iyo jeer markay u naxariisanayso furuuqdeeda iyo dhalaheeda baalashay ku kala bixisaa. Marka garabka aada u muujinayso iyo dhinacaad ula dhaqmaysa waa dhinaca dulliga, inuu isaguna casiis yahay adiguna aad ka hooseeya tahay, isagu ka kaa sarreeya wey adiguna ka hooseeyay, laba saasaa u dhaqmaysaan. Naxariis daraaddeed baa saa u leeda, mar walba kaa runta sheegaya, mar walba kaa mudan inuu isagu u muuqdo laga tala qaadanayo caqliyadda fiican leh, maadaama adaa isaga ka soo jeedo. Haddaad adigu wanaagsan tahay isagu khaldan yahay, wanaagiisa dee isagaa leh, wuu kugu dhalaya, isagaad ka raacdaya, marka isagaa ku mahadsan, ilaahay ka sago. Ducada wanaagsanna la raacinayaa waxa weeye waa qul rabbi irxamhumaa kamaa rabbayaanii saghiira, taasuu kaa mudan yihin. Waa ficil wanaagsan, waa dabacsanaan iyo naxariis, waa qowl wanaagsan, waa duco wanaagsan, intaasuu waalidkii kaa mudan yihin. Ilaahay u naxariiso sidii ay anigaba ii rabbaynayeen. Markaad eegto muqaabalada waxay noqon lahayd waqul rabbi irxamhumaa kamaa raximaanii saghiira, sidaa igu naxariisteen anigoo yar. Laakiin nasku sidaa muu dooranay, ilaahay waxa uu doortay rabbayaanii saghiira, raximaanii muu odhan rabbayaanii buu. Latiifada ku jirtaa waxa weeye bay leeyihin culamaa tafsiir, waxa la calaamadiyay tarbiyadii naxariista u weyn ee waalidku ilmihiisa uu siiyo ugu naxariistaa waa maxay? Waxa weeye tarbiyad wanaagsan uu siiyo. Hadduu dhargiyo oo uu koriyo oo uu wax walba siiyo oo naxariis maadiya oo adduunyada iyo cunideeda iyo cabideeda uu siiyo oo si kasta ugu raaxeeya, laakiin tarbiyadu ay ka maqantay umuu naxariisan. Marka naxariista dhabta ahi ee waalidku waladkiisa u naxariista inay tahay tarbiyada wanaagsan ee diiniga ah ee ilmihii uu ka dhigaya alayaqaan, waa taa wey, ta lagu xusuusanaya waalidka waa taa. Haddii tan laga waayo xusuustiisii way lumaysaa, waalidku maba xusuusanayaba. Koritaan iyo ababitaan iyo kobcin fiican marka ilmihii lasoo siiyo ee ilaahay lagu xidhay qof la yaqaana laga dhigaabo waalid yaqaana noqdaa, taasaa wax jiroo dhab ah. Wakiil waqtigii cumar bin khataab inanba aabihii dilo, markaasuu odaygii su-aashka toodo, cumar buu yimido, waxa uu leeyahay dee odaygii inankii baa dilay, odaygii baa odhanaya bal inanka u yeedh buuha, haddii cumar la hor keenay labadoodiiba, odayga maxaad u dishay buu, miyaanu xaq kugu lahayn? cumar horta intaanan intaa ka jawaabin, odayga waladku xaq ma ku leeyahay buuha, haa buu, xaqiisu waa maxay buu? Waa inuu hooyo wanaagsan u xulaa buu, cumar baa odhanaya, waa inuu hooyo wanaagsan u baadi doono, waa inuu markuu dhashana magac wanaagsan u bixiyo, waa inuu tarbiyada iyo tacliim siiyo. Dee haddaba hooyada waxba kamuu sheegine, wuxuu ihi aniga markii aan dhasheen barbaaray tacliin iyo tarbiya toona ima siinina, dibigaa dabada qabo beer qod buu igu yidhi, beertaasumaan irfidaa dabada hayo aan qodayay, magacaygiina magac wanaagsanna ima bixinine, xaarwalwaal buu ii bixiyay buu. Baalka jucalka la yidhaahdo, jucalku af carabiga waa xaarwalwaal weya soomaaliga marka la eego, kaasuu ii bixiyay buu. Dawaariya cumarna waa nin xaruuriya buu ahaado, dee war adiga caaq ku noqday buu, markaasuu isna caaq kugu noqday, maxay isleedi balse saamaxo kala dhaqaatiya, markii hore ayaad waladka caaq ku noqotay buu. Marka erayga waa qul rabbi irxamhumaa kamaa rabbayaanii saghiira, waalidow haddaad doonaysa in lagu xusuusto oo lagu duceeyo oo samafal aada hesho, tarbiyada ogow. Tacliin unbaa inaga lagu dadaalaa, waladka waxaa la yidhaahdaa in qofku dugsiga saraha ka baxo oo shahaadad ha helo oo injineer ha noqdo oo dhakhtar ha noqdo oo arsaaqad wanaagsan oo kumayaal dollar ah bal ha soo kordhiyo ayuunbaa la yidhaahdaa, si uu daaraha iyo dalka iyo u dhiso. Faatixadana ma garanaya, tawxiidkana ma yaqaano, haddii la yidhaahda ilaahay xaquu kugu leeyna ma yaqaano, bilow ilaa dhammaad ilaahay xaggiisaba looma jeedin looma barinba. Dabeetana qofkii goordhooto wuxuu noqonayaa inuu yidhaahdo waalidku uskag buu leeyahay, injir buu leeyahay, baranbaru meeshiisu leedahay, oo dabeetana uu ka durkaa unbay keenaysaa, yidhaahda anigana xaggaa iseegi isagana xaggaa gee, markuu soo dhowaadana waa shmaan ka dhiga, halkaa geydhkii warkii ha noqdo. Marka cumuuman erayga waxay noo geeyay farqiga ilaahay uu kala saaray u duceeyo naxariis ugu ducee, adigoo ku xusuusanaya naxariistii weyneyd uu ku sameeyey tarbiyada. Kamaa rabbayaanii saghiira, calooshiisa iyo jirkiisu daciif baha ahaado, laakiin haddii waladka ruuxdiisa iyo maskaxdiisu ay qawi yihiin, waxaa hubaala inuu jirkiisuna si wanaagsan u kori doono. Waxaad
akhridaa oo adib u eegtaa luqmaanul xakiim waladkiisa tarbiyada uu siinayo, walaalkaa intood misxafka soo saarto iyo dardaaranada uu siinayo, aabba sidaa u shaqayso oo aabba halkaa lacagtaa qaado, aabba hungurigaa soo bisleeya, waxaas kuma jire. Bal wuxuu u sheegaya halkaa adduun iyo aakhiraba taasaad ka akhriya waladka saalixa, tilmaantiisu waa taas. Marka xuquuqda waalidku, haddaynu dhowr xadiis ka soo qaadanno oo kolay kutubta ku wada qoran, qaarkoodna aragteen xaqa uu waalidku leeyahay, aada iyo aad bay nusuustu u adkaysay qur-aan iyo xadiisba, saa aynu da imikaba arkayno. Nabigu calayhi salaatu wasalaam xadiis bukhaari iyo muslim ku sugan ayaa wuxuu leeyahay, alaa unabbiukum biakbari alkabaa'ir thalaatha, saddex jeer baa wuxuu ku celiyay, war ma idinka waramaa dembiyada kuwa u waaweyn, ma idinka waramaa dembiyada kuwa u waaweyn, saddex jeer buu ku celiyay. Asxaabtu waxay yidhaahdeen haa. Wuxuu nabigu ka bilaabay, waa ilaahay oo loo shariig yeelo iyo labada waalid oo caaq lagu noqdo, wiil iyo gabar mid kastaba haado qofka caaq ku noqonaya, labadaas isku xigsiya, waa labadan aynu imika hayno. Saddex buu nabigu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam xadiid kale, jannada ma galaan qofka labada waalid caaqa ku ah ee aan samafale ahayn, iyo qofka dayuudka la yidhaahdee maxramkiisa iyo xigtadiisa ceebaha iyo xumaanta iyo qaawanaanta iyo dadka la socda raalliga kale ah, warajil almutashabbiha birijaal, iyo ta dumarka ah ee ragga isu ekaysiisa intay dhakada goosato shaar iyo surwaalna naga isku siiso dabeetana isningaraysa, taasina jannada ma gasho. Waxaa kaloo nebigu sheegay sir cajiib ah oo ifkaba lagu arko, oo uu la kulmo, ama aan idhaahna cuquube, oo uu la kulmo waladku, wiil iyo gabar mid kasta ha ahaadee, ifka uu ku arko. Wuxuu nabigu leeyahay, kullu dunuubi yuakhiru llahu minha maa yashaau ilaa yowmi alqiyaama ilaa cuquuq alwaalidayn, dembi kasta ilaahay cuqubadiisa intuu doono wuu dib dhigaa, caaqnimada mooyaane. Hadduu qofku labada waalid caaq ku noqdo, waxaa lagama maarmaana in ifkana lagu soo qadimo cuqubada waladka, inuu nafsigii iyo cuqubadu ka galay labadiisii waalid in loo soo qadimaa waa lagama maarmaan buu nabigu yihi calayhi salaatu wasalaam, iyadoo tii aakhirina u dambayso. Waxa uu rasuulku diiday labada waalid in la caayo iska daayo, in cay sabab loogu noqdo. Markaasaa nabigu waxa uu lahaa qofku inuu waa nacdalan yahay qofka labadiisa waalid caayo, oo sidii buu caayaya haddii ay yidhaahdeen asxaabtuna, nin buu qof buu caayaya waalidkii, kolkaasaa isagana waalidkiisa la caayaya, qof buu caayaya aabihii ama hooyadii, dabeetana isagana waa la caayaya waalidkii. Marka ka daa sababa ugu noqonin labadii waalid cayda, xaqa uu waalidku leeyahay, iyadoo jihaadkii loo baxayo ayaa laleeyahay iskaga hadho iyaga raalli geli. Nin baa dagaalku u socdaa, wuxuu leeyahay dee waan heelanahay, xabadii waa sitaa, waa hubaysnahay, colkan raacaya. Nabigu wuxuu labadaadii waalid ma nool yihiin? Haa buu, fafiihimaa fajaahid buu, haddaba iyaga ku dagaal gal, halkaasaa laga jihaadayaa, adigu jihaadkaaga halkaa ka bilow. Hadday gaalo yihiin islaam iska daayo, samafalkoodan way leeyihiin. Wa saaxibhumaa fi dunyaa macruufan buu ilaahay yidhi, aakhira wixii la kala doono ha la kala yeelo, waydi kala dhaqaajine, isna naartiisuu galay adna jannadaade, laakiin inta ifka samafal kula dhaqan waayahay. Qur-aanka aynu soo baydhnay, yaquulu llaahu tacaalaa, rabbukum ilaahiinnu aclamu, waa ogi badan yahay, dadihow bimaa fii nufuusikum, nafihiinna waxa ku jira, in takuunuu saalixiin, haddii aad tihiin dad wanaagsan, fa innahu ilaahay kaana wuxuu noqday lilawaabiin, dadka in badan u toobad keenaya, isaga kafuuran dembigu u dhaafaa, wa aati dal qurbaa xaqah, ka xigtada tihiin xaqiisa sii qof yahow, walmasaakiina wabna sabiil, walmiskiina wabna sabiil, walmiskiina wabna sabiil, miskiinka iyo musaafirkana xaqooda sii, walaa tubadir, ha sayrsayrin maalka, tabdiiroo sayrsayrid, dahdaadaadin. In almubadiliina, kuwa maalka daadiya, kaanuu ikhwaana shayaatiin, shayaatiinta ayay la walaalayiin, wa kaana shaydaanu, shaydaanna wuxuu noqday lirabbihi kafuuraa, ilaahiisa mid ka gaaloobay, wa imaa tucridanna canhum, haddii aad ka sii jeesata dadkaa wax ku weydiistay, ibtiqaa'a raxmatin min rabbik, naxariis ilaahaaga xaggiisa ka ahaatay adiga oo sugaya, iyo xoolo, taasoo tarjuha aad sugayso, ibtiqaa'a raxma, naxariis iyo maal adiga oo doonaya min rabbika, ilaahaaga xaggiisa ka yimid, taasoo tarjuha aad rajaynayso, adigoo wax rajaynaya haddii aad waxba siin weydo dadkii wax ku su'aalay, faqul lahum, waxaad ku tidhaahdaa qawlan maysuura, hadal macaan oo dabacsan.
sidaasaa rabbuna tabaaraka wa tacaala tilmaamaha cajiibka uu inoo siinayaa. Marka waxa ilaahay uu nafaraya wuxuu inooga digaya uu xuso haddana arrimo dareengelina dhaqaajinta qalbiga iyo shucuurkiisa la xidhiidho ku dhex daraa had iyo jeer nusuusta oo tarkiibka iyo tariibka ah. marka rabbukum aclamu bimaa fii nufuusikum, maxay sheegaysaa? ilaahay wuxuu ui wuxuu rabbi ogsoon yahay nafihiina waxa ku sugan, nafihiina waxa ku sugan. haddii maalan adigu aad sheeganayso ama dadka u tusinayso inaad waalidkaaga u fiicanta oo samafale aad tahay laakiin aanad sida ahayn, ee iyagana si gaara aad ku tahay dadkana si kale aad u tusayso ood iska dhaadhicinaysa dadka, rabbukum aclamu bimaa fii nufuusikum, hadday arintani kaa daacatay iyo hadday ku meelgaartay iyo haddaad wax kale uga jeedo, rabbukum aclamu bimaa fii nufuusikum, iyo qofkay ka dhabtahayba. marka arintan kolkaad qabanayso, waalidka ha iska dhisi, ummadda ha iska dhisi, laakiin ilaah ha iska dhisi, waxaad ogaataa arrin cibaada inay tahay oo xaqan waalidka aad u fulinaysaa waa arrin cibaado ahoo ilaahay uu kugu addoonsaday, ilaahay xaggiisa eeg, arrinku markaasuu kuu dhib yaraanaya. laakiin arrinku haddii xagga waalidka una adeegaysa ama ceebka carar iyo xagga ummadda unaad tahay ama iga yeelunayt oo arrimahaasi ayin meel sokee, wuu kugu culus yahay. marka laakiin waxaad aaminsan tahay oo aad caqiidaysan tahay oo cibaado ilaahay uu kula yahay oo janno ku baadi doonayso, ila nabigu wuxuu uhi aljannatu taxta aqdaami lummahaat, jannadu waxay ku jirtaa cagta hooyooyinka. marka ama way kaaga taagnaanaysaa ama waad muslaxanaysaa, waad ka dhaqaajinaysaa intood hagaajisadee, labadaa mid unbay taagantay ama iyadaa ku taagnaanaysa. lugtii aw samira soomaad maqal, mid weliyahoo meelaha ka soo muuqdo aw samira laydha khiyaaliya ayay dadku waxay dhahaan lugtii aw samiraanu kaa saarnay, aw samiruuna maba jiraba, hooyadaasaa ka aw samira ah. markaa nabigu calayhi salaatu wasalaam aljannatu taxta aqdaami lummahaat ayuu ku leeyahay, waxay noo geeyay rabbukum aclamu bimaa fii nufuusikum, ilahay wuxuu kuleeyahay qalbigaaga waan eegaya waxaad arintaa uga jeedo. huwa aclamu bikum idan shaakum min alardi wa idan antum ajinnatum fii buduuni ummahaatikum falaa tuzakuu anfusakum huwa aclamu biman ittaqaa, arrinkaas ciduu ka daacad iyo cidda kale anaa kala ogay waxbaha iska kay dhaadhicinana baa ilahay wyn. waa kan tilmaamayba salaaxa qalbiga in takunuu saalixiina fainahu kaana lilawaabiina ghafuura, haddaa wanaagsan tihiin awaab kasta ilahay wuu dhaafa, awaabnimunbaa saalix lagu noqon karaa. xaqii buu ilahay sii wada intuu halkaa kugu baraarujiyey kadib, xaqii buu sii wada xuquuqdii dadku ay lahaayeen, qaraabada xaqooda sii baalay, qaraabada xaqooda dalqurba waa qofkii dhowaale ah, waa ka nabigu la qofka jecel in rasaaqada loo ballaadhiyo cimrigana loo dheereeyo, falyasil raxima raximkiisa ha xidhiidhiyo, raximkiisa iyo qaraabadiisa ha xidhiidhiyo oo ha wanaajiyo intuu kari karayo. waxa uu ku wanaajinayaana kaash iyo xoolo iyo raashino qura maaha, dadku malaha kaasu bay u qaataane, laakiin waxa ugu muhiimsan ee lagu wanaajinayo waa inaad hanuun ula gurmato oo aad badbaadiso, taasaa ilaahay uu faray nabiga calayhi salaatu wasalaam, waandir cashiirataka alaqrabiin, dadka dhowaalahaaga u dig baa laga bilaabay, wamur ahlaka bisalaati wazakaa, salaada far baa leh, wamur ahlaka bisalaati wastabir calayha, wamur ahlaka bisalaati wastabir calayha, adiguna xejiso ehelkana salaada far. يا أيها الذين آمنوا قوا أنفسكم وأهليكم نارا نصوص دا صورمي وحاية الباميسا إهل كحقي سلسين يو إنو كو كي هاي هنونك هدي إيه هنونك هدي إيه هدي يده لابد بينا ودا صعلان حقي س حقوق دا وكو قول إيه حوله وكمد لكن هنونك أو هرية مسكين كإيه ابن استبيلك إيه قنوا وكو جران ديني الدنيا لا إن لسيه وارين طبيعية eg waxaad halkan ka arkaysaa kaaga muuqanaya, haddii lagu idhaaho yaa kugu naxariis badan, dadka waxaa laga yaabaa intuu saa u fukaro inuu idhaahdo habartayda, qaar kale waxaa laga yaabaa inay idhahdaan markaan eegayga waxay igu naxariis badan aabbahay, waxay igu naxariis badan hooyadayda markaan halaabay daydayaysa, laakiin rabbuna waa kugu naxariis badan subxaanahu watacaala, ilaahay baa kugu naxariis badan, waayo kuwanaad sheegi lahayd ba isagii baaba ku dardaarmaya. ubadkii waalidka hagaaji buu leeyay, waalidkiina ubadka hagaaji baa la leeyay, tolkii iyo xigtadii aad la dhimanaysaed kuba dhololaysa iyagiibaaba kuu dardaarmayaaba ilaahay, iyaga laftigoodii ayaa adigi iyo iyagii la isu kiin muslaxaya. marka cidda kugu dhowe kugu naxariis badan ay tahay adiguna inaad cid walba ugu jeclaata waa ilaahay subxaanahu watacaala. marka miskiinkuna waa ciddii aan waxba haysan, ibnu sabiilkuna waa musaafirka oo isaga badan xayraan iyo faramadhnaan. walaa tubadir tabdiiran ina almubadiriina kaanuu ikhwaana ashayaaiini wakaana ashayaanu lirabbihi kafuura, haddaad daadinin xoolaha cidda xoolaha daadisaa shaydaankay la walaalayiin, shaydaanna ilaahay buu ka gaaloobay, waxayna tusinaysaa qiimuhu dhaqaaluhu leeyahay.
iqtisaadka ama haynta iyo xooluhu inay yihiin wax qiimo leh ayay aayaddu muujinaysaa marka sidooda loo isticmaalo, sida ugu wanaagsan marka loo isticmaalo. Ilaan dadkan oo dhan waxyaabaha lagu raali gelinayaabay ka mid yihiin xooluhu. Marka lama ogola in la daadaadiyo, daadaadintu talab noocay noqonaysaa, mid walba ku miisto wax intiisii uu filaya ka badan, mise waa inaad waxaagaba ku wada wareejiso. Culimo badan waxay sharxayaan sida Cabdillaah ibn Mascuud oo asxaabtii culimada qayb ka midiba, Ibn Cabaas, Mujaahid, waxay leeyihiin tabdiirkan aayaddu ay diiday waxa weeye wadcu lmaali fii kayri mowdici, xoolihii aad dhigta meeshii laguyidhi ku bixi meelaan ahayn. Dadka inaad ku qaybisaad ku bixisay, inaad ku tumato, inaad wax ku ifsaadiso oo aad wax ku kharibto xoolaha meelaan ilaahay raali ka ahayn haddaad dhigtana waa tabdiir. Haddii aad xoolahaaga aad wada bixisid be meel xaqa ku bixisa, tabdiir lama yidhahdo bay yidhahdeen, waayo way dhacday. Abuubakar Sidiiq, Cumar bin Khataab inuu yimi xoolihiisa kala badh bixiyey, Abuubakar Sidiiqna uu yimi wuxuu hayaba nabiga u wada keenay. Dee rekoordka u weyn ee infaaqiya waxbixintun bay galeen nabiga agtiisa calayhi salaatu wasalaam, halka darajada ugu sarraysay ka galeen, laakiin mubadiriin laguma xukumin. Marka mubadir waxaa la yidhaahdaa in yaroo koobanba ha ahaadee maalkii qofka meel macsiya iyo dembiya un ku bixiya. Daraada ka war inteebaad jaadkii iyo sigaarkii ku bixinaysa, inteebaad ku bixinaysa ifsaadka rag iyo dumarba iyo xumaanta. Marka waxaa kaa baxaya su-aasha ugu horeysa kugu imanaysa maalinta qiyaama, qabriga markaad ka soo baxdo, wixii aan ku siiyey xagu maray buu ilaahay leeyahay, bal ka fiirso wixii kaa baxaya. Waxaa dhacaysa mararka qaarkood oodan waxba haynin, dadkan layidhi wax sii inay wax ku soo moodaanoo ay kuu yimaadaan. Sidaad uga dabaalan lahayd ee quruxda badnayd ayaa ilaahay halkan u xusay, wa imaa tucridanna canhum ibtigaa'a raxmatin min rabbika tarjuuha faqul lahum qawlan maysuuran. Wa imaa tucridanna canhum, haddaad ka jeedsato kuwan lagu yidhi wax sii, haddaad ka jeedsato, hadda jeedsiga waaba la diidayba, oo waa tii layidhi walaa tusacir khadaka linnaas, dhabankaaga dadka intood xagga isu marooriso ka wax ku weydiiyey ka kula hadlaya adiga oo ama u dudaya ama isu kibrinaya afmarooriska, ismaroorinta iska ilaali, afmaroorin ha samayn waaba la yidhi. Haddana waxa la yidhi haddaad kasii jeesato. Culimadu waxay leeyihiin kasii jeedsigani macnihiisu miskiinka xaggiisu kasii jeedsi u yahay. Miskiinkii haddii aad kuba soo jeedid oo aad wejigoo dhan siisid oo aad aada u qaabishid oo aad aada u marxabaysiisid aanad waxba u dhiibin, waad ka jeesatay uun. Watana yidhahdaan meel hoo doonaysa hadalma marada yidhah iyo af macaan gacan macaan baa dhaanta iyo waxaasay yidhahdeen. Marka waa imaa tucridanna canhum, haddaad ka jeesato isagii bay jeedsi u tahay, adigu aad uba soo jeedid be haddaanad waxba siinun bay ka dhigantay, adiga oo rajaynaya naxariis ilaahay xaggiisa ka ahaaday. Naxariistaas waa maalka, wax kaloo halkan lagu fasiraa ma jirto. Ibtigaa'a raxmatin ibtigaa'a maalin min rabbika tarjuuha, laakiin maalkiibaa markaad janno ku iibsanayso dee naxariisa, marna cadaab baad ku iibsan kartaa marna janno. Marka maalkii naxariisba halkan ilaahay uu ku tilmaamay subxaana wa tacaala qiimaha uu leeyahay haddii khayrka loogu tartamayo. Hadal wanaagsan ku dheh, insha allahu tacaala wuu iska hagaagaya hebelow, bal meel baan wax ka firayaa bil kadib haynoo ahaato. Saasuu nabigu odhan jiray calayhi salaatu wasalaam. Masay ahayn dee iska diridii reer magaalka, oo reer magaalka adiyo jeer marka wax loo soo doonto waxay dhaahdaan waynu wada joognaa iyo beryahan waan joogay, hadduu ilaha ilaa imikaan tegaya oo la qabsanayaa, hadduu yidhaahdo beri baan tegayaa dee dhig buu odhanaya halkan ama kaba dhaqaaqi maayo, laakiin wuxuu odhanaya isuu isaga diro beryahan waan joogay ama wuxun baynu kala heli doonaa ama way iska hagaagi iska dhaqaaji ugu jeeda waxba siini, laakiin adigoo u jeeda markaad hesho wax sii, inaad la ballanto oo hadal macaanaad ku dirto oo qalbigaadu wanaajisa ayaa fiican. Nabiga calayhi salaatu wasalaam dadka waxbuu siin jiray, haddii aanu waxba hayna wuu ballanqaadi jiray, ballanqaadkiisaasina run buu ahaa. Ballanqaadiyo badan iyaday dadka qaarkood u taagan yihiin oo ay u qoran yihiin buu dhintay. Abuubakar baa ogeysiis bixiyay, wuxuu war qofkii nebi maxamed uu ballan u qaaday oo kaalay, anaa wixii uu ku ballanqaaday ku siinaya waanu fuliyay. walaa tajcal yadaka, gacantaada ha ka dhigin, maqluulatan, mid la xidhay, ilaa cunuqika, qoorta lagu xidhay, qoortaada ku xidhan ha ka dhigin. walaa tabsudhaa, ha kala fidin, in kulla albasdi, kala fidin dhammaanteed. fataqcuda, dabeetana aad fadhiisato ama aad yuurursato, maluuman adiga oo lagu canaantay, maxsuuran, oo gaw taagan,
ina rabbaka yabsudu risq, ilaahaagu arsaaqada waa u ballaariyaa, liman yashaau, ciduu doono, wayaqdiru, wuu ku cidhiidhiyaa ciduu doonana, innahu ilaahay kaana wuxuu noqday bicibaadihi addoomihiisa khabiiran basiiran, mid xogagaal u ah arkaya. Walaa taqtuluu awlaadakum, ubadkiina ha dilina dadyahow, khashyata imlaaq, faqriga cabsigiiyo gaajada cabsigeed ha u laynina. Naxnu annagabaa ilaahay wuri isagoo isweynaynaya oo xaq u leh, narsuquhum, annagaa wax siinayna iyaga, wa iyaakum, idinkana annagaa wax idin siina, ina qatlahum, dilkooda ubadka la laayaa, kaana wuxuu noqday khit'an, dembi kabiiraa, dembi aad u weyn weeye ha laga feejignaado. Tilmaantiibaa ilaahay xagga infaaqa iyo waxbixinta ayaa la doonayaa inaad dhexdhexaysato, inaad dhexdhexaysato oo waxaad bixinayso. Naxariista ilaahay waxaa ka mid a lagumaadka inine waxaa lagu yihi nisba yarun. Qur-aanku hadiyo jeer wuxuu yidhaha waanfiquu mimaa razaqnaakum, mimaa waa min hadii tufiidu tabciid, macnaha waxa weye in ka mid a wixii lagu siiyey in ka mid a. Oo adiga arkadoo dee sekada waxaa laynagu waajibiyey waa hal la dul dhigay afarta, waaxid calaa arbaciin, macnaha kolka xoolahaaga afartan meelood loo qaybiyey, imika haddaad dee boqolkiiba labiyo bar taasun buu la mid yahay, boqolkiiba labiyo bar ama afartankii meeloodba meel, inta sagaal iyo soddon hayse baa layidhi, oo ku shaaheeyo, ku qaxweeyo, qadin oo akhir saa doonaysa, intaasun baa seka ah oo falala, intii baa lagu meeraysanayaa oo ragga qaar la weynaanaysa oo odhanaysa waaxid calaa arbaciin ku weynaa, in malaha wax laga reebaa buu mudan yahay. Markuu shaydaanku laakiin taa kuu sheego oo uu kuraa intani way weynta, sagaal iyo soddonka ka sii weynuun dheh, aniga arkayo oo sagaal iyo soddonka ayaa ka sii badan, ama sideed iyo sagaashan iyo barbaa haray uun dheh, markuu kuraa boqolkiiba labiyo barka way badan yihin, haddana wuxuu sheegu infaaqii iyo waxbixintiibaa ilaahay uu habka uu u dhigay waxa weeyaan gacantii ha ka dhigin mid qoorta ku xidhan hana wada fidinin. Haddii gacantaada aad ka dhigta mid qoorta ku xidhan waa maxay macnaheedu? Gacantii waxbixin leed haday halkan ku xidhanta waxay ka turjumaysaa bakhayl ha noqonin, ha wada bixinina wixii aad haysay qofa xaalahoo wada bixiya ha noqonin. Ilaa naftaadi xaq bay kugu leedahay, ubadkii xaq buu kugu leeyahay, ehelkii xaq buu kugu leeyahay. Waa lafun, waa nashrun muratab, shayga u yaqaanaan culamaaulmacaani, maluuman maxsuuran baa labadaa kala leh. Walaa tajcal yadaka maqluulatan ilaa cunuqika fataqcuda maluuman, walaa tabsudhaa kula albasti fataqcuda maxsuuran. Labada wasfi midiba mid buu ku hagaagsan yahay. Haddii aad gacantaad gacantii go'day ka ay u yaqaanaan dadku waa gacantii go'day, hebel u wanaagsan u wanaagsan wanaagsan waxbay ka amaanayaan ka soo dhayn, laakiin waa gacantii go'day. Haddii taasi ay dhacdo halkaa qoortoon ay kugu xidhnaatood bakhiil noqoto, maluun baad noqonaysaa, dadka agtooda ka eedaysan oo lagu canaananaya. Haddii aad wada fidisana maxsuur waad cadilmaysa, waxaad ku muraad qumisato ama aad danahaaga ku fushata heli may sida maxsuur waad cadilmi dee, wixii aad haysay oo dhan haddaad wada bixiso way wanaagsanti, laakiin waad cadilmi. Insaanka intay iska xijisa adagba, intay iska xijisa waa adagta, hadduu qofku jiboodo wixiisa wada bixiyo dhabanays buu ku dambaynaya, armaad la soo kala hadhido ama kuwa canaananayaan canaantoodaba iska xijinayn. Adigoo faqiiraho adigiiba faramaran baa waxaad doonaysaa inaad awqaaf samaysood kan samayso, dabeedna way yabaalaanbo, dadka qaarkood waa ka noqdaanba maxsuur. Marka in badan baan dadka iska xajinaynin si aanad maxsuur u noqon waxaaga la kala hadho. Ilaahay baa arsaaqada fidiya ciduu doonayo cidhiidhyana. Macnaheedu waxa weeye yabsuudu risqa liman yashaa wayaqdiru calaa man yashaa, wuu xadfan yahay, qofku doono wuu ballaadhiyaa, kuu doonana wuu ku cidhiidhiyaya. Yabsuudu risqa liman yashaa, ciduu doono arsaaqada u ballaadhiyaa, wayaqdiru ay calayhi, haddana wuu ku yareeyaa intuu mar u ballaariyuu tijaabo ka qaado ayuu haddana ka qaada ayuu faramariyaa, way dhacdaa. Mar keliya qof keliya ayuu marna u badiyaa marna ku yareeyaa ka qaada, ama dadka qaarkoodna wuu kordhiyay qaarkoodna waa ka qaaday. Innahu kaana bicibaadii khabiiran basiiran, cidikuma canaananayso lama odhan karo ilaahay muxuu kaa ugu yareeyey, iyakaasaa xoolaha ku wanaagsanay maxaa loo siiyey, iyakaa maxaa loo qadiyey, waa khabiiran basiiran, isagaa dadkiisa kaa yaqaana, midiba siduu ku wanaagsan yahay buu u yeelayaa, midiba waqtigeeda sida uu ku fiican yahay buu u yeelayaa, sida xadiis markaa sanadkiisa laga yaabo inaanu qawi ahayn ba uu sheegayaa. Uu tilmaamayaa dadka qaarkoodoo gaaloobay lahaa baa jira haddii baasha loo dhiibo, qaarkoodoo haddii laga farmariyo gaaloobay lahaa baa jira ayaa jira, laakiin lixikmatin yaclamuha allahu tacaala.
naxariistii ilaahay ubadkeenni buu inoo dardaarmayaa. wuxuu ihi walaa taqtuluu awlaadakum khashyata imlaaq, faqri iyo gaajo ka cabsigii ubadkaa u dilina. kolkii hore waalidku ahad ayuu ku jahaysnaa dardaaranku, macnaha in loo ubadkaa lala dardaarmaya, iminkana waalidku dardaaranku ku socda gaajo ka cabsigeed. carabta saasay samayn jireen, waxay odhan jireen war caruurtani way fara badan yihiin, waxaan odhan waxaynu kala siina heli mayna, aan kala yarayno. marka hablaha qura ha u qaadan qur-aanku suudaa ka waramay, hablaha qura inay dili jireen. waida almauudatu su'ilat biayi dambin qutilat, haa hablaha way dili jireen. khashyat alcaar, iyagoo shaydaanku u sheegay inay ama ceeb u soo jiidayso ama xumaan doonto ama sharaftiisa meel, markaasaa qatli bay samayn jireen, way khaarajin jireen. laakiin inamadana way dili jireen. markay caruurtu badatay waxay odhan jireen waar waxaynu kala siina ma helayna inaga yaryareeya. ilaahay baas taa diiday subxaanahu watacaala. dilku waa dil weeye, in ubadka la laayuu diiday, in waalidka la laayo, in ummadda la laayo, in nafta la dilo. khashyata imlaa, waxaynu odhan karnaa in fara badan gaaladu waqtigii hore ay odhan jireen taxdiidu nasl, ama ubadka ha la yareeyo. qofkiiba mid iyo laba ha dhalo, wax badan istaraatiijiyadooda waxaa ku jiray in la isu dheeli tiro dakhligii iyo kharashka bay odhan jireen. oo dadku intaas koritaankooda markay noogna sa hadday u socdaan, waxay cunaan iyo beeraha iyo wax soo saarkao dhan ba isku dhalaalaye, dadka taxdiid ha lagu sameeyo bay odhan jireen. akhiiran inkastoo ay tilmaamaan markay arkeen ilaahay arsaaqadii siinayna sideediita waxba aana yaraanin, lagana dheereeyey oo caalam islaamina aada u tarmay, iyaguna halkii unay taagan yihiin, dib waxaa loo dhiiriyaa bal in intii hore laga kordhiyo. laakiin dadkiibaa la qabsado sooba dhaqaaqilaba, oo mid waliba wuxuu leeyay midkan iyo labadan unbay igu dhantay, wax ka badanba ma karaya, ilaa way ku tarbiyadeeyeen oo intan u kusoo korayba qofkii. marka tiibaa lagu waaninayaa dadkiioo lasoo dhaqaajin kari laayay. iskandinefiyanka iyo qaybo ka mid a, qofku marka wala dhalo xoolaa loo qoraa sidan carabtoo kale, si bal dhalmada loo badiyo. laakiin dee waayeelkii iyo dadkii tan lagu soo barbaariyay kontonka sano iyo afartanka sano ayaa weli la qabsan la. khashyata imlaaq, hadday taa tahay ana iyaga arsaaqaya baa ilahay wuli, naxnu iyagii buu soo horreysiyey ilaahay, iyagii loo yaabsanaa ayuu soo horreysiyey. aayaddii kale ee suuratu alancaamna, naxnu narsuqukum wa iyaahum, idinkiinan iska dhigayana wax arsaaqaysaan, anaa idin arsaaqaya iyagana arsaaqaya. dilkoodaas khata iyo gaf weyn weeye. marka dilka ubadku ee la dilaya, daciifka wuu noqon karaa in lagu dilo, waxaa kaloo noqon karaa in uurka lagu dilo, oo waxaan abortionka la yidhaa, ama iska soo ridka ilmaha, ama aabihii hooyadu ha ku heshiiyaan, ama hooyadu keligeed ha ahaato, in ilmihii uurka laga soo rido iyaduna waa xaaraam iyo jariimad weyn, jariimad weyn. saa daraaddeed ayaa labada jeerba ay mamnuuc noqonaysa. qaala allahu tacaala, walaa taqrabu zinaa, buu ilaahay yidhi, sinada ha u dhowaanina. gogoldhaafka xaaraanta iyo xaaraanta waxa la yidhaahdo, innahu isagu kaana wuxuu ahaaday faaxishatan faalxuma wasaa'a sabiila, wadda la marana isagaa u liita. walaa taqtuluu, ha dilina annafsa, allatii naftaasoo xarama allaahu ilaahay uu xaaraantinimeeyey dilkeeda, ilaa bilxaq, xaqoo lagu dilo mooyaane. waman qutila, qofka la dilo, madluuman iyada oo laga gardaran yahay, oo uu madluum yahay, faqad jacalnaa, waxaan u yeelnay liwaliyihi, buu ilaahay yidhi, kii xigtadiisa ahaa ifka kaga hadhay, waxaanu siinay sulطaanan, awood, falaa yusrif, yuu ku xadgudbin fi lqatli, dilka, innahu kaana mansuuran, wuxuu noqday mid loo hiliye. walaa taqrabuu, ha u dhowaanina, maala alyatiimi, xoolaha agoonta, afiyaadin, ha ugu dhowaanina, ilaa bilatii, tilmaantii ama dhaqankii mooyaane, hiya axsanu, wanaag badan, xataa yabluqa ashudda, jeeruu mudakaro, xataa yabluqa, jeeruu gaadho ashuddahu, mudakarkiisa, taabagal uu noqdo. wa awfuu bilcahd, ballantana dhammaystira oo fuliya, ina alcahda, ballantii, kaana mas-uulan, waa mid laysweydiin doono, isagana waa la weydiinaya, yaa ku fuliyayaase kaa baxaa la odhan. wa awful kayla, galaanka, dhammaystira, idaa kiltum, marka aa miisaysaan. wasinuu ku miisaama, bilqistaasi almustaqiim, rodolka iyo kiilooga saxda ah iyo kafada saxda ah. dalika, intaa aan idiin soo sheegay, buu ilaahay yidhi, khayrun, way idiin wanaagsantay adduunyada. wa axsanu, iyada ayaa wanaag badan, ta'wiilan, ciribta dambe aakhirana, adduuniya aakhiraba saasaa idiin fiican. waa waxyaabihii manhiyaadkii iyo ma'muuraadkii ilaahay uu nagu addoonsaday ee lagu tijaabinayo dadka. baasha sinada la yidhaahdaa ilaahay uu xaaraantinimeeyey, azina,
sinadiina waxa weeye qof rag iyo dumarki oo ku kulma meher aan sharci ahayn, macnaha meherkii sharciga waxaan ahayn ku kulma, oo waxaa la yidhahdaa inal asla fi lashyaai libaaxa ila labdaac, wixii la samaynaya dhaqdhaqaaqa, wixii aynu cunayna, wax aynu cabayna, aynu ku raaxaysanayna adduunyadan, waxa u asala inuu xalaal yahay. Dhirta, dawada, cunnada, shaqada, waxa u asala inuu yahay xalaal, ilaa wixii sharcigu xaaraantinimay mooyaane. Ila labdaac baa la yidhahdaa, budciga macnaha waa xubinta taranka ee qofka bani aadamka ah ee ilaahay idinkala xaaraantinimay, kaa waxa u asala inuu xaaraan yahay. Sharci ay isugu timaadaan ayuunbuu ku xalaaloobi karayaa. Marka afar dhowrkan arrimood ee carabka aynu marinay, kolay mid waliba inaan kelmad yara kooban ka nidhaahnaa buu u baahan yahay. Dariska dambe aynu ku wada insha allahu tacaala, maadaama wakhtigu dhacay. Wallahu aclam.